السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته داود يالكسو دوا دا ورقة تلفيشن كرئيس ميل والبو اي وقت والبو اداوان ايسانبا وحايد نزو عطيني سانيقو اسهارة احمد قضب دادكو داوان دونتان وحاكمي دا رد الوزارة ها دالكا او ديبو قصو اللابتاي قدا ها دالكا كديب سفر او اوچو غي مغالا دا تونس اي دالكا تونوزيا ارورك داعش او البابا دا سوقو لفتاي قيبا كمي دا سوق ويني بكارا ها غارهان قيبا اي كمي ديهين بغاش كاي داودا maamulka konfur galbeed oo ka hadlay sababtii ay u joojiyeen wada shaqeyntii ay la lahaayeen wasaaradda maaliyadda ee dawladda federaalka ee Soomaaliya dawladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday inay bilowdo dagaal ka dhan ah kooxda Al-Shabaab kaas oo looga saaray gobolada dalka shir looga hadlay amniga konfur galbeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka konfur galbeed Soomaaliya militaryga Taiwan oo rasaas nolol u adeegsaday diyaarad ay lahayd Shiinaha oo khilaaf adag u kala dhaxeeyo waa tahay daawadayaal qodobadaas iyo qodob kale ayaa daawan doontaan oo diyaar garooba waa tahay daawadayaal markala isku soo noqod wanaagsan ra'iisul wasaaraha dalka ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib safar uu ugu maqnaa dalka Tunisia halkaas oo uga qayb galay shirka caalamiga ee Tokyo ee horumarinta Afrika halkaas uu ka jeediyay khudbad dhinacyo badan taabanaysay taas oo ay ka mid ahaayeen amniga abaarta iyo cunto yarida si la mid ah waxa uu ka hadlay isbeddelka cimilada ay ku reebtay Soomaaliya wariyeena Bahja Cabdullaahi ayaa qodobkaasi eegaysa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdigii uu hoggaaminayay ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay kadib markii ay ka soo qayb galeen shirkii caalamiga ahaa ee lagu qabtay magaalada Tunis ra'iisul wasaaraha oo xubnaha wafdigiisa ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha mudane maxamuud abdirahmaan sheekh ben abdane wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane cali maxamed cumar iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa garoonka ku soo dhaweeyay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa intii uu socday shirka caalamiga ee Tokyo ee horumarinta Afrika waxa uu la kulmay madax kala duwan oo ka qayb galay shir madaxeedka isagoo ka jeediyay shirka khudbad taabanaysay dhinacyo kala duwan sida amniga, abaarta, cunto yarida, isbeddelka cimilada iyo saameynta ay keentay maamulka konfur galbeed ayaa ka hadlay sababihii u joojiyeen wada shaqeynta wasaaradda maaliyadda ee dawladda federaalka wasiirka maaliyadda dawlad goboleedka konfur galbeed ayaa sheegay in wasiirka maaliyadda dawladda federaalka Soomaaliya uu dhinac iska dhigay heshiisyada dawladaha federaalka iyo dawladaha maamul goboleedka ee dawladaha heer maamul goboleed ay ku wada shaqeynayeen waxaa qodobkaasi eegaya maxamed deeq wasiirka maaliyadda dawlad goboleedka koonfur galbeed axmed maxamed xuseen ayaa sheegay in wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka cilmi maxamuud nuur uu dhinac iska dhigay heshiisyada wasaaradda heer federaal iyo heer dawlad goboleed ay ku wada shaqeynayeen wasiir axmed waxa uu sheegay in walaaca ugu weyn ee wasaaradda dawlad goboleedyada hoostaga dawladda federaalka uu dhashay kadib markii wasiir cilmi uu isgooni yeelay howlaha ka wada dhexeeya wasaaradda heer federaal iyo heer dawlad goboleed wasiirka maaliyadda dawlad goboleedka koonfur galbeed axmed maxamed xuseen ayaa eedeyntiisa ku xoojiyay in wasiir cilmi inuu gacan bidixin ku sameeyay dawlad goboleedyada balse sooma bandhigin cadeymo muujinayo eedantaasi waxaan walaac ka qabnaa hanaanka wada shaqeynta dawladda federaalka gaar ahaan wasaaradda maaliyadda oo dhinaca martay hanaan lagu shaqeynayay oo lagu heshiiyey wasaaradda maaliyadda kama shaqeeyaan siyaasadda balse waxa ay xoogga saaraan hagaajinta maaliyadda iyo deen cafinta wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya waxaan ka dareenay oo aan ku aragnay inuu si toos ah u baalmaray waxyaabihii aan ku heshiinay isagoo aan shaqada la qabsan ayuu gacan bidixaysi ku sameeyey dawlad goboleedyada waxaa jiro heshiisyo qoran oo gudaha ah iyo dibadda oo aanan kula galna dawladda federaalka ayuu hadalkiisa sii raaciyay wasiir axmed maxamed xuseen wasiirka maaliyadda dawlad goboleedka koonfur galbeed ayaa wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ku dhaliyay in uusan dareen siin dawlad goboleedyada kuna mashquulay arrimo kale markii garnaqsi ay waayeen ay qaateen go'aanka ay ku hakiyeen wada shaqeynta kala dhexaysay dawladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay bilowday dagaal ka dhanaha Al-Shabaab kaas oo Al-Shabaab looga saarayo gobolada dalka meelaha ay ka joogaan General Odawa Yuusuf Raage
oo kulan la yeeshay saraakiisha ciidamada ayaa waxa uu u sheegay inuu bilaaban doono dagaalka dhanaa Al-Shabaab isla markaana dagaalkan uu ka bilaaban doono gobolka Shabeelaha Hoose ee deegaanada ay ka joogan Al-Shabaab waxaan rabaa guud ahaan in Allaah la yeentii gacan ka geysatay inaan maalintan maanta aan soo gaarno inaan u mahadcelino oo ugu horeeyo gobernatoraha gobolka oo runtii aan ku xusaysano 2019kii markii cadawga argagixisada ah ee arxanlaawayaasha halkan laga xureynayay runtii qayb ka aha dib u xureyntii degmadan aw dheegle iyo guud ahaan deegaanada ku xeerna waxa farxad gaar ah iyah inaan maanta runtii halkan aan u taaganahay shalay markii meeshan la xureynayay runtii lagama hadlayn waxbarasho lagama hadlayn caafimaad lagama hadlayn horumarin bulsho qaybaheeda kala duwan in maanta halkan loo taagan yahay sidii ay u noqon lahaayeen dad la hagaajiyo mustaqbalkooda helo waxbarashadii ay u baahnaayeen waxaana rabaa in Allaah intii gacan ka geysatay oo ugu horeeyo gobernatoraha gobolka ku jira wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo bangiga adduunka ayaa ka wada hadlay sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen dawladda federaalka iyo bangiga adduunka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu bangiga adduunka uga mahadceliyay taageerada ay siiso Soomaaliya isla markaana waxa uu sheegay inay si dhow la shaqeeyaan hay'adaha dawladda wariyeena Cabdirashiid Sandheere ayaa qodobkaasi eegaya Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta qaabilay maamulaha Baanka Adduunka wuxuuna kala hadlay sidii dawladda federaalka Soomaaliya loo gacansi lahaa inay gaarto isku filnaansho waxayna ka wada hadleen wada shaqeynta Baanka Adduunka iyo hay'adaha dawladda federaalka Soomaaliya si sare loogu qaado dhaqaalaha dalka mudane Xamse Cabdi Barre ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka Aadan Cade ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu kulan kula qaatay maamulaha bankiga adduunka oo Soomaaliya u imaaday inay kormeerto habka ay wax u socdaan muddada ay kulanka ay labada mas'uul ay wada qaateen ayaa waxay ka wada hadleen arinta dinacafinta Soomaaliya iyo in la kobciyo dhaqaalaha Soomaaliya si dadweynaha Soomaaliyeed canshuurta loogu qaado maamulaha banka adduunka Katarina oo warbaahinta dhankeeda la hadashay ayaa waxa ay xog ka siisay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya howlaha kala duwan ee dhinaca horumarinta banka adduunka oo ka wada Soomaaliya gaar ahaan dadaalada iyo gacansiinta gurmadka abaaraha dalka madaxda ka socota banka adduunka ayaa waxa ay sheegeen in gacan weyn ka geysan doonaan in kaalmeey siiyaan dawladda federaalka Soomaaliya maadaama xilligan ee dalka uu abaaro ka jiro wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo barqanimadii maanta gudaha dalka dib ugu soo laabtay ayaa garoonka waxa uu kulankaas kula yeeshay maamulaha bankiga adduunka wuxuuna kala hadlay arinta dinacafinta oo ra'iisul wasaaraha si gaar ah ugu hadlay madaxa banka adduunka wuxuuna ka codsaday in lagu garab siiyo in dawladda federaalka Soomaaliya laga cafiliyo deymaha lagu leeyahay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Bayle ayaa kolka uu xafiiska u wareejinayay waxa uu sheegay in Soomaaliya xilligan wixii ka dambeeya ee howlaheedii gabaabsiiyeen isla markaana diinta laga cafi doono dhaqtar cilmi oo ah wasiirka cusub ee wasaaradda maaliyadda oo dhowaan shir ugu qaybgalay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa waxa uu sheegay inuu madaxda banka adduunka qaarkood ay soo arkeen asigana ka codsaday in Soomaaliya diinta laga cafiyo waxaana Soomaaliya loo jeexay dhabbo loo baahan yahay in muddo sanado kooban ay ku marto si dhaqaalaheeda ugu xoojiso dawladda federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan waxa ay gashay kala bedel maadaama wasiiradii hore ee xafiiska ay baneyeen wasiir kalena halka ay la wareegeen waxaana ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo wasiirada cusub kula dardaarmay in talaabo walba oo la qaadayo ay kala tashtaan madaxda ka sareysa shir looga hadlayay amniga maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed shirkan ayaa waxaa looga hadlay sidii loo xoojin lahaa ammaanka isla markaasna looga hortagi lahaa weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan deegaanada Koonfur Galbeed ana Soomaane ayaa qodobkaasi eegaya wasiirka wasaaradda amniga gudaha dawladda Koonfur Galbeed Soomaaliya mudane Maxamed Isaaq Cabdi ayaa guddoomiyay shirka golaha amniga dawlad goboleedka Koonfur Galbeed oo maanta ka qabsoomay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay shirkan oo bil walba la qabto ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka dawladda madaxtooyada agaasimaha guud ee madaxtooyada saraakiil laamaha amniga qaybahooda kala duwan saraakiil ka tirsan howlgalka ATMIS shirkan ayaa waxaa looga hadlay xoojinta amniga deegaanada Koonfur Galbeed iyo ka hortagga weerarada ay Al-Shabaab ka geystaan deegaanada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya taliyaha ciidamada dawladda iyo kuwa ATMIS waxay warbixin la xiriiray amniga shirka ka siiyay wasiirka wasaaradda amniga gudaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Saaq Cabdi isagoo sheegay inay dardargelin doonaan howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab oo dhamee wasiirka amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa faray dhammaan saraakiisha ciidamada inay u diyaar garoobaan dagaal ka dhana ururka Al-Shabaab iyo howlgal lagu fulinayo dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya shirka markuu soo dhamaaday afhayeenka wasaaradda amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka hadlay shirkaasi waxa looga hadlay geeku waa taariikhda agoosta 2022 maalin arbaa
أمني قبسو ما يهين شركي قلها أمني قد دولة كونفر قلبي سيدة آدي قا هايتي أو إسبولاها مالان أربعة لقبات جري شركانا قيك ما يشير قد دومي آيهين وزيرك أمني قد دولة كونفر قلبي مدان محمد إساق عبدي ماي لكو مرتقاد ايوكو قيبكو هاي قيك وزير دولة مدح تويد دولة كونفر قلبي يو أقاسمها مدح تويد دولة كونفر قلبي ساسوكال شركة ما يخو قيب قلي سراكيش اللامها أمني او انس كجر حوق دلك صوماليات بوليسك دراويشت اتمس يو يوكي انت بعض الشركة ما يوربحين لكو دقن سيهين سراكيش اسيتي او شركة قيب قلي مينو قوربينا ها هو القلدي مدوين كان صعدي يو دراج ديار جروك يو ادمد يو كجران مدوين كان يوربحين لكو دقن سيهين ساسوكا ما يوربحين لكو دقن سيهين قيب كترسن سراكيش سراكيل كترسن وزارة دا امنيقى oo yoon howlgal muddooyin kan safara uu ku bahaayeen degmooyinka gobolka Bay oo si loo soo biyay database iyo diiwaan gelinta ciidanka daraweysha dawladda Koonfur Galbeed si lan qaado howlgal oo wada jir ah oo lagu baacsado xogga nabadeedka ala shabaab oo dadka shacabka Soomaaliyeed ee dhijo iyo diintiyo iyo dadnimadii ay deegaanka ku duuleen si lan ku horseedo waan ku horay deegaanada guud ahaan Koonfur Galbeed يجيك شركة أنت بدل ما كفلان قي شركة ساسوكا لما يلنكو ما هن جاي هن إذا ما ضاق هري هبين انتين سي أبني قا أنسو كل هاين جودهان كون فرق البيت وأنا اللي دي على من هاين هو جنب بديت كعلى شباب يلنكو ما هن جاي ساسوكا الشركة ما يلنكو ما هن جاي هن إذا كأتمس أو مرول بجرب سرون ما يلي راي إذا ما ضاق geesiyash oo aniska jaran daraawish iyo boolis iyo hoggaanka dalka Soomaaliyeed iyo nabad suudan iska jaran iyo marwal bu garab istaag oo soo biyahayeen iyo idiid lan kuma hanagay ugu dambeyn shirka ma ku dhamaaday meel eray inay suwada jir ah oo la isku garab sado oo eedimada dhamaan qaybasha shaldu isku garab sadaayaan hol gal degdeg ah lan ka qaado doona hoggaanka nabadidka al shabaab oo duulaan ka qaadi diinta dalka iyo dadnimada iyo dowladnimada Soomaaliya duulaha ka qaaden si weer oo wada jir aan ka qaadan lahaay shirka ee ugu dambeyn go'aan lahaa gudeeri assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh deegaanada iyo degmooyinka tirsan Koonfur Galbeed waxa howlgal ka wada ciidamada ka tirsan kuwa militaryga Soomaaliya kuwa ATMIS waxana mar walba ay gacanta ku soo dhigaan isla markaana ay toogtaan xubno ka tirsan al shabaab oo si dhumaalaysa ugu jira deegaanka ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya wasiirka wasaaradda oqaafta iyo diinta ayaa waxa uu xarunta wasaaradda ku soo dhaweeyay gudiga agrsoorka oqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya wasiirka ayaa waxa uu ka warbixiyay muhiimadda ay qaranku u leedahay wasaaradan isla markaana gudigan ayaa waxa uu ka codsaday inay garab ku siiyaan suurtagelinta hawlaha hortabinta u leh wasaaradan وزير شيخ مختار روبو اي وهليان وزير كحيقانك وزاردة مدني حلبان صالح شريف سيد علي يوت لطلي يسر محمد خير وآذن ايا قد يقور بحين كسي يهو لها باحد لاي وزاردة هوريا لاي قرشها اسبدل كا اي قرشين ايان ان ايكو قاران هو لها هرتبين تقوله وزاردة وزير كا ايا كود ايرا داي كور بحين تمهيمة داي وزاردة اولي دا هاي قران كا اساق او قاعد صدي قد يقا ان اي قرب كسي يان سور تقلين تا هو لها هرتبين تقوله وزاردة قدوميها قد يقا قرصور كا اوقافتا اي ارمها دين تقولها الشعب كا بارلمان كا فدرال كا سوماليا مدن شاق علي حاج الداهر سليباني اي حبناها قد يقا كمت كا اي كوه اليا كرمير كا ايا وزير كا اوغم هاد عليا سور دوين تا اي اسمعيان حارون تا وزاردة قدومي ya gudiga ayaa amaanay wasaaradda aragtida hoggaamineed ee ay ku wajahayaan howlaha hortabinta u leh wasaaradda ugu dambeyn wasiir ku xigeenka wasaaradda oo ay weheliyaan xubnaha gudiga ayaa kormeeray waaxa kala duwan ee wasaaradda oqaafta arrimaha diinta dawladda federaalka Soomaaliya dagaal sababay dhimashada dhaawac ayaa waxa uu ka dhacay duuleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan dagaalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii al shabaab ay weerar ku qaadeen fariisimo ay goobahaasi ku lahaayeen maleeshiyaadka macwiisleyda wariyeena Bahja Cabdullaahi ayaa qodobkaasi eegaysa wararka laga helay gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in haatan dagaal u dhaxay maleeshiyaadka macwiisleyda iyo kooxda al shabaab ka socda galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi oo dhaca bartamaha dalka dagaalka oo ahaa mid culus ayaa dib uga qarxay deegaanka Ceelcade oo hoos yimaada degmada Beledweyne waxaana labada dhinac isku adeegsanayaan hubka noocyadiisa kala duwan wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu yimid kadib markii dagaalyahanno ka tirsan kooxda Al Shabaab ay weerar culus ku qaadeen fariisimo ay ku sugnayeen maleeshiyaadka macwiisleyda waxaana kadib bilowday dagaal fool ka fool ah oo u dhaxay labada dhinac
معد قصره كان رشيد دقال كانو سمين كو يشي دادك ديغانك وحانا هاتن حالد دو اي تاي ميد آدو كعسن إلو دادك ديغانك ايا ينو شيغ ان دقال كو سعودو اسلامر كانو باركع كبلو دي هالكاسي ما دامو دقال كو حوكسن ايو مربا مركا كدن بيسا سيدو كلمة جرو واحد الله كسو بحاي دينا عكو آدم دقال كاسيو قصارها الرسميقا اهي كان رشي انتبا هيران ايا مالميه ودن بيكا سعودي هول قلق علوز واي قيب كيهين عيدا مادا دولد ديو كو آهر شابيلي كو سولو قولد دقال لما يو كوح دال شباب محكمة سراء دلك كينيا ايا وحا ايا مرتين ان ديبلو تريو عدد كي لغا ديبتيشن يطبان كي قوبوت سقال كي بيشن اغسطو اسلامر كان وحا ايا بلو دي dhageysiga dacwada ka dhanka madaxweynaha la doortay ee William Ruto wariyeyna ana Soomaali ayaa qodobkaasi eegaya maxkamadda sare ee dalka Kenya ayaa amartay in dib loo tiriyo codadkii laga dhiibtay 15 goobada doorasho ka dhacday 9kii bisha Agoosto iyadoo maxkamaddu bilaawday dhageysiga dacwada ka dhana guusha madaxweynaha la doortay William Ruto codsiga dib u tirinta Raila Odinga iyo ku xigeenkiisa Martha Grow oo ayaa ahaa 15 goobada codbixinta ku taala 4 gobol oo ka kala tirsan Jirikaato Nandiidi Indiyaru iyo waliba Mombasa 3 goobood ayaa si weyn u codeeyay Ruto halka dadka deegan Mombasa ay u codeeyeen Odinga gursuriyasha ayaa sheegay in dabdurinta lagu sameyn doono codadkan 48 saac ay soo aadan madaxa cadaaladda dalka Kenya Martha Koome ayaa sheegtay in marka ay tixgeliyaan dood ay soo bandhigeen Raila Odinga iyo qareenidiisa ay gursuriyashu soo saari doonaan go'aan ku saabsan dhowr su'aalood warinta kubad ayaa in tiknoolajiyada ay gudiga doorashada IEBC adeegsan doonaan qabashada doorashada guud ahaan ee 2022 ay buuxin doonto heerarka dacwadnimada xaqiijinta amniga hufnaanta si loo xaqiijiyo natiijo sax ah oo lagu qanci karo arinta labaad ayaa ah in hadii ay jirtay wax isdaba marin ay xilligan gudiga go'aan rasmi ah ka qaadan doonaan foomka saddexaad waa foomka lagu saxo arrimaha codbixinta iyo deegaanada kadib markii la dhameeyo tirinta codadka maxkamadda sare ayaa sidoo kale eegi doonta hadii ay jirto kala duwan codka guud ay dhiibteen musharaxiinta madaxweynaha iyo joogitaanka kale ee doorashada sida gudoomiyasha iyo sanatarada sidoo kale gorsoolayaasha ayaa eegi doona in Ruto helay in ka badan 100% oo codda Odinga ayaa ku loolamayay natiijada rasmiga doorashada looga adkaaday cod ku yar Ruto ayaana helay 7.5 million oo cod halka Odinga uu helay 6.9 million Odinga iyo kooxdiisa ayaa aaminsan doorashada lagu shubtay ama uu ku shubtay Ruto oo ku soo baxay madaxweynaha dalka Kenya dhageysiga doodan ee talaadadii ayaa qareenada ka socda labada dhinac iyadoo isku soo horjeeday in xilligan isku qalaafsan yihiin cid xaq u leh inay matasho IEBC waa ururkii doorashada ee dalkaasi inkastoo maxkamaddu sheegtay inay aqbali doonto dooda dhamaan guddiyada xilligan isku qalaafsan doorashada dhawaan ka dhacday gudaha dalka Kenya dagaalka waqooyiga Itoobiya ee u dhaxeeya ciidamada TPLF iyo kuwa dawladda federaalka Itoobiya ayaa waxa uu galay maalintii lixaad iyadoo TPLF ay sheegeen in ay la wareegeen goobo muhiim ah afayeenka TPLF ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin colaada lagu soo afjaro wada hadal isla markaana uu aaminsan yahay in maalin uu la tagi doono miiska wada hadalka wariyeena maxamed deeq ayaa qodobkaasina eegaya TPLF waxay qabsatay magaalada Qobo oo ay ka baxeen ciidamada Itoobiya kadib markii dhulka beeralayda ah ee magaaladaasi ku teesan oo ay labada dhinac dagaal ku dhexmareen afayeenka TPLF katibareedo oo xalay wareysi siiyay telefishinka Tigray ayaa ka hadlay arrimo ay ka mid yihiin dagaalka waxa keenay macluusha deegaanka Tigray ka jirta iyo wada hadalada nabadeed ee labada dhinac u dhaxeeya halka ay ku dambeeyeen Kijwe wuxuu fariimo kala duwan u diray qoomiyadaha dalka Itoobiya isagoo oo u jeediyay in aysan qayb ka noqon doonin dagaalka ka socda waqooyiga dalkaas qoomiyadaha uu fariinta u diray waxa ku jirta Soomaalida deegaan dalkaas gaar ahaan dhalinyarada isagoo si gaar ah u magacaabay qabiil ayuu ku taliyay inaysan ololeyn dagaalkaas wuxuu sheegay dadaalka ay ugu jiraan inay ayahooda u halgamaan waa sida uu hadalku u dhigay dhacbada ay leedahayaan inaysan kala garanayn Soomaali ama xaara ama cid kale ma kala garanayna xabada qofku wajiga ayay ugu dhacaysa afiyaanka TPLF wuxuu sheegay inay mar walba diyaar u yihiin inay colaada wada hadal nabadeed lagu soo afjaro uuna aaminsan yahay in maalin miiska wada hadalka iskugu imaan doono dhanka kale afiyaanka TPLF wuxuu beeniyay warka la sheegay in ciidamadooda ay qabsadeen magaalada Waldiya ee ka tirsan deegaanka Amxaarada dawladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay waxgaradka Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka qayb qaataan dagaalka lagula jiro Al-Shabaab wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka kuwaas oo uu u sheegay inaysan aqbalin dilalka iyo weerarada Al-Shabaab ee maalin kasta ka dhaca Soomaaliya
وزيرك وزارة أرمها جذها حكومة فدرال كصومالية أحمد معلم فقي أيها الشاقين وزارة أرمها جذها أيها سوليس كترضى أضياء الشرق كا صوح لي برلمان ككواس أي دلين أوركا الشباب الساقو أو كشاقين إني جاريان إلا يصدح بقول باتني أفر أضياء رقمات وزيرك أمانت مقدشو كلهم كلقة تيقار كمدا أضياء شا صوح لي حلبان نظر برلمان كأيها الشاقين إن أضياء شلو باهن يهي إن أيسان أقبلين إن مالين والباء أي دلين ururka arshabaab sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Ahmed Macalin Fiqi waxa uu sheegay in ajendaha koowaad ee dawladda Soomaaliya uu yahay wax ka qabashada dhanka amniga balse odayaasha dhaqanka la doonayo inay qayb weyn ka qaataan dagaalka lagu jiro arshabaab shirka waxa daa furay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta حكومه فدرالك الصومالية مدني احمد معلم فقي او اي وهليان وزير دولها وزارده مدني الياس علي حسن يو وزير كحيجينك وزارده مدني عبد الحكيم حسن اشكر يو اغاسيمها جوده وزارده مدني سعيد عبد الله على السو مركنا ملتري تايوان يا رساس واديكسداي ديارد لغلي هاشينها او خلاف ادق كلا دخيو وا markii ugu horeysay oo dhacdadan oo kale halkaasii ka dhacdo maxamed deeq ayaa qodobkaniina eegaya tiwaan ayaa rasaas digniina ku riday diyaarad drone ah oo sheenaha lahayd taasoo ku xad gudubtay xeebta talaadadii wax yar kadib markii madaxweynaha taasi in weyn ay sheegtay inay amar ku bixisay in military ee Taiwan ay qaadaan talaabo adag oo ka dhan ah waxay ku tilmaamtay dandansiga sheenaha waxay ahayd markii ugu horeysay ee rasaas digniinaha lagu rido dhacdo noocan oo kale ah iyadoo ay sii xoogaysanayaan xisadaha u dhaxeeya sheenaha ee Taiwan oo Beijing ay u aragto dhul ay iyadu leedahay Taiwan Taiwan ayaa si adag ugu soo horjeestay shaqsheegsiga sheenaha diyaaradda aan duuliyaha lahayn ayaa dib ugu laabatay dalka sheenaha kadib markii rasaasta la riday sida uu sheegay afayeen oo hadlay ciidamada Taiwan ayaa ka cabatay diyaaradda aan duuliyaha lahayn ee Shiinaha oo si isdaba joog ah ugu duulayay meel aad ugu dhow jasiiradu ay maamusho oo ku dhow xeebaha Shiinaha. Shiinaha ayaa dowladtu military ku sameeyay agagaarka jasiiradda kadib booqasho ay bishan ku tagtay afayeenka aqalka wakiilada Mareykanka Nancy Pelosi. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Shiinaha ayaa meesha ka saartay cabashada Taiwan ee ku saabsan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Daawadayaal haatan waxaad ku soo dhawaataan xubinteena ciyaaraha oo diyaar u inoo la yahay wariyaheena Maxamed Ibrahim Biibay. waxaan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan ku soo dhawaada xubintena ciyaaraha warka waad ka daawanaysaan Vice TV qodobada xiisaha badan xubinta aan idinku ugu soo gudbin doonaa waxa ka mid ah maalmihii u dambeeyay waxa soconaya hadalheen ku aadan in maamulka Arsenal ay ku guda jiraan suurtagalnimo ku aadan in ciyaarankan heshiis waqti dheer ah lagu abaalmarin doono maadaama laaciibkani ah oo kooxda kubadda cagta Arsenal markiisii ugu horeysay uu saftay sanadii 2018 ciyaarankan ayaa sidoo kale lana tartamada oo dhan kooxda kubadda cagta Gunners uu saftay 135 kulan waxana uu suurtageliyay 23 gool sodon kalena waa uu ka caabiyay taas ayaana ka dhigaysa 20 jirkan u dhisha waddankaas Ingiriiska ee Bukayo Saka in uu yahay xiddiga muhiim u ah kooxda kubadda cagta Arsenal. Mikel Arteta waa tobraha kooxda kubadda cagta Gunners ayaana meesha ka saaraya hadalaynta ku aadan in ciyaarkan ay suurtagal tahay inuu ka dhaqaaqo garoonka Emirates. Hadda wuxuu haysanayaa heshiis sii soconaya tan iyo Juun ee sanadka 2024 laakiin kooxda kubadda cagta Arsenal damac kaga jira xiddigooda Bukayo Saka waxay ka dhigan tahay laacibkan waqti dheer uu kooxda ku sii qaadan doono waana ololihii ugu dambeeyay ayadoo heshiis korin tiisa xiddigan Bukayo Saka ay sidoo kale ay la socdaan in mushaaraadkiisa kor loo qaadi doono uuna ka mid noqon doono xiddigaha ugu mushaarka badan ee kooxda kubadda cagta Arsenal. Xiddigan ayaa Bukayo Saka ayaana aad loo xirinayaa labada kooxood ee Premier League ayaana ka dhisan sida Manchester City iyo Liverpool oo aad u daneynaya aragtida ku aadan daayarkani Bukayo Saka. Laacibkani ayaana diyaar u ahayn inuu dib ugu laabto kigidiisa Fulham Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Laacibkani ee Bukayoko ayaa ka mid ah xiddigiisa weyn kaga dhex muuqanaya kooxda kubadda cagta Chelsea garoonkeeda Stamford Bridge. Balse maalmahan waxaa soo baxaya hadalheen ku aadan in ciyaarankani uusan jecleyn ah markuu dhamaado heshiiskiisa amaahda ee kooxda kubadda cagta ee AC Milan ee horyaalka dalka Talyaaniga uusan diyaar u ahayn kulaabashada gigida Stamford Bridge.
xidigan ayaa doonaya meel ka baxsan kooxda kubada cagta Chelsea in uu diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo waxana la soo bandhigay dalabyo ku aadan Newcastle United iyo kooxda kubada cagta ee Monza ee ka dhisan horyaalka dalka Talyaaniga Premier League labadaas kooxood ayaa marka hadda ka mid ah kuwa u sharaxan inay helaan laacibkan ee Bakayoko xidigan ayaa kooxda kubada cagta Milan garoonkeeda u dhaqaaqay 30kii Agoosto sanadii 2022 balse amaadiisa waxay ka agtaa wixii ciyaareedkan ka dambeeya waxana uu kooxda Milan la sii joogi doonaa tan iyo Juun sanadka 2023 laakiin Bakayoko ayaa marka guud ahaan ba waxa uu diiday yahay in uu mar kale u dib ugu laabto ee godkii midowba ee kooxda Chelsea. Ciyaarankan Manuel Akanji ayaa maalmahaani waxa la hadalhayay inay suurtagal noqon karto in kooxda kubada cagta Manchester City uu ku biiri karo kor inta uusan xirman suuqa leebsiga. Maadaama laacibkan Manuel Akanji uu ka tirsan yahay difaaca dhexe ee kooxda kubada cagta Borussia Dortmund ee ka dhisan horyaalka Bundesliga waddankaasi Germany, 27 jirkan ayaa wuxuu ku guda jiraa 12kiisii bilood ee kooxda kubada cagta ee Borussia Dortmund. Laacibkan Manuel Akanji ayaa sidoo kale waxa xiiseynayay kooxo kala duwan sida Manchester United, Arsenal, Juventus iyo Inter Milan dhamaantood waxay aad u xiiseynayaan xidigan u dhisha dalkaasi Switzerland ee Manuel Akanji. Tobraha kooxda kubada cagta City macallin Pep Guardiola ayaana marka aad ula dhacsan qaab ciyaareedka xidigan asagoona marka tilmaamayo in ciyaarankan muhiim ay tahay sida ugu dhaqsi badan in Manchester City ay la soo sixin karto ayadoo City ay marka hor dhigtay maamulka kooxda kubada cagta Borussia Dortmund adduun dhan 17.5 milyan oo lacagta euroga. Kadib markii wax laga weydiiyay suurtagalnimada xidigan Manuel Akanji xidigan ayaana dhinkiisa sheegay inuu aad marka u xiiseynayo inuu u dhaqaaqo kooxda kubada cagta Manchester City si ay marka la wada shaqeeyaan saaxiibkiisa hore ee Erling Haaland ee ka tirsan kooxda kubada cagta Manchester City. City ayaana marka isbeddelo xoogan sameynaysay kadib markii ay sameysay dhowr saxiix uu ka mid yahay Haaland, Galvan Philippes, Steven Ortega iyo sidoo kale Sergio Gomez. Waxaan hadda ay doonayaan inay adkeeyaan qaybtooda dhexe ee difaaca maadaama ay dhaawacyo ku maqan yihiin labada ciyaaryahan ee difaaca dhexe ee kooxda kubada cagta Manchester City, Aymeric Laporte iyo Ake. Xidigan lagu magacaabo Danilo ayaa ka mid ah xidigaha sida weyn ee qadka dhexe kaga dhex muuqanaya kooxda kubada cagta Palmeiras ee horyaalka dalkaasi Brazil. Warbaahinta reer Yurubna waxay tilmaamayaan in maamulka kooxda kubada cagta Arsenal ay aad ula dhaceen qaab ciyaareedka xidigan 22 jirka. Xidigan ayaana marka la sheegayaa inuu aad marka u soo jeedinayo dhowr kooxood ee ka dhisan tartamada qaarada Yurub, balse maamulka kooxda kubada cagta Palmeiras ayaana marka sheegaya inaysan suurtagal noqon karin damaca kooxda kubada cagta ee Arsenal. Arsenal ayaa dhawaan adduun dhan 20 milyan oo lacagta banka ka gudbisay suurtagalnimo ku aadan inay Danilo marka ay la soo wareegaan maalintii Talaadada ayaana arrintan lagu dhabaaqay. Laakiin maamulka kooxda kubada cagta Palmeiras ayaa maanta waxay ka hadleen dareenkooda ku aadan in Danilo aysan suurtagal noqon karin xagaaga inay fasaxaan. Xidigan ka tirsan kooxda kubada cagta Palmeiras ayaa ka mid ah ciyaartooyda lagu jecel yahay qaybta qadka dhexe, dhowr kooxood ee ka dhisan horyaalada qaarada Yurubna indhaha ayay ku hayaan laacibkan, laakiin Palmeiras ayaana wadan qabad ku noqonaysa maadaama ay sheegeen in ciyaarankooda Danilo marka heshiiskiisa lagu burburin karo adduun dhan 86 milyan oo lacagta banka in ka yarna aysan ku fasaxi doonin. Ciyaarankan reer Brazil ayaa kooxdiisa marka ka soo muuqday 128 kulan, sidoo kalena wuxuu u suurtageliyay 12 gool, 8 kalena waa uu ka caawiyay. Taasi ayaana keenaysa inuu si weyn u soo jiito qaar ka mid ah kooxaha ugu waaweyn tartamada qaarada Yurub. Kaliya Arsenal ayaa ah kooxda ismuujisay oo soo bandhigtay 20 milyan oo ay markaa ku doonayaan suurtagalnimada xidigaasi ka tirsan kooxda Palmeiras ee Danilo. Si laga soo xiganiyo tobraha kooxda kubada cagta ee Crystal Palace ee Patrick Vieira ayaana markaa sheegaya inuusan cabsi ka qabin in Wolves aha uu isaga dhaqaaqo xagaagan kooxda kubada cagta ee Crystal Palace. Waxaana soo baxayay hadalheen ku aadan in ciyaarankan laba dalab muhiim ah uu ka soo gaarayo sida Arsenal iyo kooxda kubada cagta Manchester United. Chelsea ayaa sidoo kale ka mid ah kooxaha sida gaarka u daneynaya xidigan Wolves aha, laakiin shaqsiyan ba laacibkan ayaa in muddo aad u baadi goobayo inuu ku biiro kooxo waaweyn ee ka qayb qaadan kara si waa tartan kulaalka qaarada Yurub ee UEFA Champions League. Patrick Vieira oo hogaaminaya kooxda kubada cagta Crystal Palace ayaana rajo wanaagsan ka leh in ciyaarankan uu waqti wacan ku sii qaadan doono kooxda kubada cagta Crystal Palace. Manajerta ayuu leeyahay sheeko ku aadan in ciyaarankan saha uu isaga dhaqaaqo kooxdiisa Crystal Palace tan iyo waqtiga ugu dambeeya ee suuqa kaleebsiga. Kalsooni weyn ayaan ku qabaa in Wolves saha uu marka uu sii joogi doono kooxda Crystal Palace, sidaas waxa yiri Patrick Vieira. Laakiin wakiilka xidigaas ayaa ninkiisa tilmaamaya in xidiga rajo wanaagsan uu ka leeyahay in uu helo meel ka baxsan kooxda Crystal Palace. Inta hino joogto xubintan ciyaaraha warka waad ka daawanayseen Rise TV tan iyo xubintan xubinta xigta inta aynu ku kulmi doono waxaan idin kaga tagayaa nabadgelyo. Waa tahay daawadayaalkaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa war wixii dal iyo dibadda aynu idinka haynay intaan warkan warkiisa ku kulmi doono. Waa Saare Axmed oo idinkaga tagaysa sida ay nabadgelyo.